dadkii la rabay ayaga in loo duceeyo haday muslim yihiin bay gal yihiin lagama iska daayo wixii muslimana ayaga loo duceeyo aa wax weyn ayagi wax laga doonto meesha ku aragto qabri dhulka ka saray dhulka la sii saasu nabigu ku yiri sallallahu alayhi wasallam dadkiina nabigu wuxuu amray hal qof oo qabri siyaara kana hadda ma jiro ilaa dadka la fahamsiiyo qabriga xaal loo taga qofka qabriga ku jira waa addoon ilaahay u baahan in loo duceeyo loo taga dadki waa in la fahamsiiyo markii dadkii fahmeen oo nabigu ku yiri sallallahu alayhi wasallam كنت نهيتكم عن زيارة القبور هذا كهر وحن من ديدي قبورها إن سيارتان فزوروها هذا سيارة إلا مركز وي فهمين وح الله سيارنا إن آقل الله صوحا صوصتو قف الباحل كاسين وقليو ميت كإن لو دعيو قبوره أي كو أصنايين السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار ذاتك دين تغوهر مرين ee baad nabi dadki ugu fadliga badnaa kamid ah ee baqii annab inta tagu duceeyay saxaabadana wuxuu baray markaad aadaan u duceey oo waxa tiraan assalamu alaykum ahla diyaari qawmi mu'miniin wal muslimiin wa inna insha allah bikum lahiqun yarhamu allah al mustaqdimina minna wal mustaakhirin nas'alu allah lana wa lakum al afiya allahumma ighfir li ahli al baqii al qarqad nabigu sidaas u dhahayay u duceeyuu yiri markaad u tagtaan waa dadkii ugu fadliga badnaa muslimiinta ummadan bacda nabiga sallallahu alayhi wasallam soo ma jeedid waa u bar caqiidadii markay raasiqeen allah id aan ahayn wax awooda inaan arag la baray meydka waxa loo doonayo qabriga la baray ala yiri siyaarta quburaha marka oo u duceeyay inta u tagtaan sidaas lagu salka ay diinta ku dhigtay soo ma jeedid laakiin inaan ta aado oo qabrigii tagto ciidda ka soo xambaarato ood ariga ku firdhido oo baqaarka ku firdhido ood caruurta ku firdhido waa qofkii dhintay oo aad tiraahdaan madad madad gurmadi sii iyo gargaar waa dalaal waa shirki waa gaalnimo waa diin xumo soo ma jeedo qof iimaanluhu wuxuu aqbalo maha bal iska badaaye xataa dadka kafarada gobolka mid ahaa fahmay inay tahay dalaal habeenka hadda jumcada ahaa nin shiiqa qisa aan la yaabo ii sheeg uu yiri nin shiiqa aa wuxuu yidhi tareen aan waxaan la raacay hinduuga lo'da caadiga tareen aan wada raacnay tareenka dhinacaad fiirido hinduu aa saaran halkaas saxaradii lo'da digadii lo'da halkaas uga taalo markaasaan mid yiri ya akhal carab waa yaabo xilo ninka carabi ku hadla waa cabaaran joogi haddana waa ku celshay waa fiiri sa halkaasaa diga loo aad uga tala markaas carabi yuuna ku hadla fasiix markaasaan idhi waheedde hooge carabi fasiixana waa ku hadlaydaa halkaas xayta waxa kaa saaran lo'da kuwa caabudana waa la mid tahayo calaamadeeda kaa muuqatay xayta uu yiri loo haddaan caabudno idinkuba wax ka daranaad samayda markaasan oo maxaan samaynay su yiri qubuurahad ciidda ka soo qaadata annagaana inay dhaanno holodiinaan looda loodaydaan looda caabudno a idinka inay dhaanno hoseed noo dhaantaanaan idin uu yiri lo'da lo'da iyagu ma qashaan qolada caabudda ma ogolaba in la qalo ilaa waa ilaahoodii uu yiri lo'du laba naf iyaynu u leeda waa u tagnaa caanaan ka maalna waa lacaba waa ku nool suuqan geynaa lacagay ka goyda iishe qofka dhintay qabriga ku jira wuxuu ku siiyey galaas caanama ku siiya wadiga ciidda ka qaadaye annagaas lo'da caabudayna ina dhaanno ma yiri aadan ula yaabo war idinkaasuna ma dhaantaan nagata waa ina dhaanna esha ku kala tagnay marka kuwa lo'da caabuda inay ku fahmaan inaad qaldan tahay musiibo waa qabta intaas dad fahmi la'aan qofka dhintay waa loo duceeyey ilaahay baa loo baryaa isaga lama baryo intaasu inaad fahamtaan.